madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seylici oo ka qayb galay arday ka qalinjabisay xarunta cilmi baarista wasaaradda beeraha ee tuulada Abuurin ee degmada Faraweyne. Ardaydan qalinjabisay oo tiradoodu dhannay 17 arday muddo 2 sannadoodna ku jiray dugsiga tuulada Abuurin oo ay maalgelinaysay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seylici, guddoomiyaasha xisbiyada kulmiya iyo ucid iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF. Mas-uulintii munaasabaddaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo guulaha xisbiga kulmiya uu ka gaaray deegaan ahaanna. Maanta waanu la soconnaa mashruuca nooga qabsamay ee la yidhaaha SDF-ta oo runtii iminka aanu gabagabadiisii la marayo jecelnahayna inaan mashruucaasi istaagin. Waa mashruuc wax soo saar. Waxaa halkaa fadhiya Sicad Cali Shire oo markuu ahaa wasaaradda qorshaynta, maalin iyo habeen halkaa noogu iman jiray oo mashruucan aasaasihiisii anba markii la dejinayo kowka ahaa. Dhaqankii farashada beeraha oo hoos u dhacay kadib markii beeralaydii soo jireenka ee ahayd meesha ka baxday burburkii dalka ku yimid dabadii, dulin ku yimid oo ay ka mid yihiin cayayaan dalka ku cusub, cudurro iyo haramo badan oo la socday shinnida hay-adaha caalamigii inoo keeneen. Maado waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo ay ku hadleen in aanay mashruucan sii wadi karin, aan xoojinayaa in aanay mashruucan sii wadi karin hay-ado ama gacan dibadda ka timaada. Laakiin waa in xukuumaduhu ama golaha wakiilada ha noqoto oo miisaaniyaduhu soo maro ama xukuumadda ha noqotee in lagu daro mashruucan oo u noqon kara saldhig Soomaaliland oo dhan qaabka wax loo beeranayo. Markii ugu horeysa aanu nimaado kale ka wasaarad ahaan oo markii labaad aanu imaado in la helo cilmi baaris ku saabsan beeraha oo waxaa diyaar inamadaas waxay ka soo dhex baxeen 200 oo arday oo laga qaaday imtixaan halkana in badan wax ku baranayeen. Cidadaasay fadhiyeen way u dhabar adeegeen. Insha allah jasaakala kheyr baan leeyahay. Midhihiisina waa heli doontaan. Waxaa tihiin dubcaddii ugu horeysay ee ka soo baxda dugsigan, waxaanaanu idin baa la qaadi doonaa insha allah inaad ka heli doontaan oo midhadhal aa ka samayn doonta. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelo habka aynu wax u beerano. Haddaynu doonayno inaan iskaga filaadno cunto, maanta 80% ilaa 85% waxaynu quudano dibadda ayaynu ka keenaa. Qalinjabiye waa habaryadayaa, macalimiinta waa habaryadayaa, wasaaradda waa habaryadayaa, deegaanka soo dhaweeya waa habaryadayaa. Ogaas haddii intii hore ogogaa iyo adeegyada bixiyeen halkana aynu ka rabno inay noqoto jaamacadda beeraha iyo shaybaarka ugu weyn dalka. Dhul badan baa loo baahan doonaa. Jaamacadda Burco, jaamacadaha kale waddankana waa ilaa 5 kale ayaa ku jira, dhammaantoodna runtii waxay ku tusaa taasi inaan imtixaan uga nimaadno dacalto dacal. Projectkani waa project aad u fiican oo aanay lacagta ku baxday iyo qiimaha leedahay isma laha. Waxaan ka qoomeynaa project maalinta la geeyo xubba weyne 10 million ku baxdo meel cidla biyo lagu qabtay. Haddaad maanta 10 million laynagu qaban lahaa halka waxaa soo kale wax weyn ma ka faa'iidanayn. Maalinta taatay waxaan ku yidhi waa tan miqna ma lahayn caruurta inooga ilaaliya inay inaga dhintaan baa isaa ku yidhi. Ani waxa weeye xaalatay dad aqoonaya loo diibay. Waxaan u baahanahay waa saasiga wasiirrada iyo waxaan u baahanahay inaynu isku filaano. Waxaa tusaale inagu fiican maalintii dhowtay Itoobiya qalaasu ka dhaceen ee xitaa tamaandho weyne wadaadaya. Qaadkan laynagu falayna waxaan jecelahay 90% inaan beerahayna ka beerano. Practicala ay beerihii iyo wixii maartay cilmiga ay qaadanayeen aad iyo aad runtii iyagana waa hambalyeen. Waxa lay hambalyo soona dhukun soo dhawaada saas sheegteen. Yana ballan qaadaynaa inaan cilmiga dhiirigelinno oo qabyaaladda iyo siyaasadda hoos loo dhigo. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waxa uu kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo tuulada Abuurin ay ka fulisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF oo isugu jirta ka faa'iidaysiga joojinta biyaha, dalagyada iyo
beeraha maxamed xuseen jaamac iyo xamse jaamac awowo telefishanka star magaalada hargeysa.